كو محمد عبد الله فرماجو لبو حسن شيخ محمود صدح سعيد عبد الله ديني أفر حسن علي خيره شن عبد الكريم قوليد لح شيخ شريف شيخ أحمد تدبو عبد الرحمن عبد الشكور تدبو ده مشرح هلوكل عضيو قيبتكم انتقال لوكل عضيو يا مشرح كستا مقعيسا لسوغر يا عضدك والا ترين دونا سيدة أفران دالكو وحو آذي أو برتماها كجيرا دورشو مركا أي تمادو دينا عدورشو لسو آشا أغو بدن oo maskaxdaada ka guuxaysa waxa weeye talow yaa madaxweyne loo dooran doona oo 4 sano ee soo socota dalka hoggaamin doona waxa jira musharaxiin badan oo qoodareynaya inay marun ka soo jeesadaan fil Soomaaliya laakiin waxaan halka idin kula wadaagayaa toddobada musharax ee ugu miisaanka culus isla markaana loogu hadalhaynta badan yahay oo la filayo in mid kamida uu ku guuleysto jagada madaxweynaha musharaxiinta aan idin la wadaagayo waa u kala codeynayna waxaan qiyaasi doonaa oo eegi doonaa kan ugu saameynta badan oo ugu taageerada badan marka ay noqoto dhinaca shacabka qaabka ugu kala codeynaysa waxa weeye commentiga waxa soo qoreysaan musharaxa aad taageersantiin magaciisa commentiga ayaa lagu kala bixi doonaa like iyo love waa ka baxnay baabka bacdama ay noqdeen wax la soo iibsanayo oo ajaanib la isu soo kireysanayo laakiin commentigu uu noqday mid aamin ah oo aysan jirin cid Soomaaliga qori karta marka laga reebo Soomaali todobaad aan sharax waxa kale yihiin koow maxamed abdullahi farmaajo labo xasan sheekh maxamuud saddex saciid abdullahi deni afar xasan cali khayre shan abdikariin guuleed lix sheekh shariif sheekh axmed todobo عبد الرحمن عبد الشكور waxaan rabaa inaan halka idin ku soo gudbiyo sababaha aan isleeyahay oo odorsayo todobada musharax inay yihiin todobada ugu saameynta badan fursadaha ay haystaan caqabadaha laga yaabo inay soo wajahaan iyo nin kasta waxa uu kaga fiican yahay ragga loo loolamaya waxaan idin ka codsanayaa fiidiyowga inaad si share gareysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina si ay u gaaraan taageerayaal badan oo musharaxiinta kala taageersan si ay codka u soo dhiibtaan commentiyada aad soo dhiibataana waxay noqon doonaan kuwo la tiriyo oo si daahfuran loo eego isla markaana si cadaaliya musharaxa ugu codka bata loogu dhawaaqo marka ay soo gabagabowdo natiijada commenti tirinta oo qaadan doonta muddo 3 bari ah koow musharaxa ugu horeeya waa maxamed cabdullaahi farmaajo ama madaxweynaha hadda xafiiska jooga madaxweyne farmaajo waxa waaye musharaxiinta kale aad buu uga fursado badan yahay aadna waxa uu u leeyahay caqabado badan oo ku xeeran tan koowaad oo aan filayo inuu farmaajo nasiib gaar dheer yahay madaxweyneyaashi isaga uga horeeyay waxa weeye markaynu dib taariikhda u eegno labadii doorasho ugu dambeysay ee dalka ka qabsoontay tii lagu doortay madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo tii lagu doortay farmaajo laftigiisa شيخ شريف حلقي وترتميي أو قدرينيي إن مر لبعض الدورتو إسوغو مدحوينا وحال اللولمي أو دورشدي محاكو رهدا إيو قرشياشي ولها كاقصي رئيس الوزاريه سي عبدوالي قاس أو إسوغو نقدرينيي إن مدحوينا اللو دورتو تاسي وحكينتي إن حركب بدن أو شيخ شريف أفري وكفري رئيس الوزاريه سي سيدو كلا دورشدي فرماجة لغو دورتي ee uu agaasinkeeda lahaa madaxweynaha xilliga joogay xasan sheekh maxamuud xasan sheekh maxamuud dagaalka ugu badan wuxuu la galay ra'iisul wasaarihiisi oo isaguna qudareenayay in madaxweyne loo doorto cumar cabdirashiid taas oo maxaa ku leeyahay cumar uu xarka badan oo madaxweynihiisa xiray uu furay taas oo lafjab ku noqotay madaxweyne xasan sheekh maxamuud hadda farmaajo nasiibka uu dheer yahay madaxdi ka horeysa waxa weeye in keligii uu tartamayo oo ra'iisul wasaarihiisi uusan musharax ahayn haddii marka roble uu madaxweynaha la shaqeeyo waxay u tahay faa'iido badan haddii uu dhexdhexaad noqdona ugu yaraan waa ka jaanis fiicnaanaya raggii isaga ka horreeyay bacdamaha ra'iisul wasaarihiisi uusan ahayn nin qudareynaya kursiga uu ku fadhiyo oo dagaal isaga la gala laakiin noqonaya ama ah nin dhexdhexaada oo musharaxiinta oo dhan
ودحا تاريخ ذا أيانا حش دونتا قوانك أوقات الروبلة سيدو كالي فرماجو عقبالها أقبضان إيكو حيران وحاوية سوماليو وحي لغنو ليدا حي تانيو انتي أحرمى لغاتي مدحويني أي مر دورتين إنهيسر مر لباع دورن تاسو حكوتا حي عقبات كالي طلو تاريخ ذا سويالك أفرماجو مجبين دونا مسي مجبين دونا doorashada natiijadeeda ba taan inoo sheegi doonta sidoo kale caqabada ugu weyn oo farmaajo soo wajahaysa waxa waaye cid kasta oo la loolanta haddii 10 noqdaan iyo haddii 5 noqdaanba isagay isu kaashanayaan waxayna ka wada shaqeyn doonaan sidii wadanka isbeddel uga dhici lahaa wuxuu noqonayaa hal musharax oo wajahaya 10 musharax oo kala aragti ah oo kala damac ah laakiin isaga inay u midoobaan aysan waxba ku ahayn marka taasina waa caqabad kale waa madaxweyne xafiiska jooga taageerayaal badan leh waxa weeye mar walba qofka xafiiska jooga waxa dunida saddexaad maadaama dalkeenu ka mid yahay afrika la joogo waxa weeye awoodo badan iyo dhaqaale badan oo musharaxiinta banaanka joogta aan gacanta ugu jirin ba gacanta ugu jira warbaahintii dawladdu isticmaalaya maxaa ku jiraahday shaqaalihii dawladda buu isticmaali karaa waa fursado uu dheer yahay musharaxiinta marka ayagu banaanka jooga ee baaga muddada musharax labaad waxa weeye madaxweyne xasan sheekh maxamuud xasan sheekh maxamuud waa siyaasi aad u galan galay waa nin soo shaqeeyay khibrad leh doorashadii dhaweeyto ah ogeedeena wareegii ugu dambeeyay looga adkaaday dad badan baa waxay aaminsan yihiin in xasan sheekh qadiim mar kale la soo celiyo inuu wadanka qabiyooyinkii uu uga tagay ee ahayd qabiyo ninkeeda dhameystira uu dhameystiri doono sidoo kale waa nin ama musharax ama siyaasi xidida leh oo aad u xulufo badan oo weliba ay ku xiran yihiin siyaasiyiin badan oo xoogaala oo wax badan u soo xuraamin kara xildhibaano badanna u keeni kara siyaasiga saddexaad waxa waaye saa sheegay madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi dine siciid cabdulaahi dine inuu musharax yahay weli kuma dhawaaqin laakiin waxaa la saadaalinayaa haddaan wax isbedelin inuu ku dhawaaqi doono inuu musharax maxaa ku raahay madaxweyne yahay waa wuxuu xaq u leeyahay waa go'aan isaga u gaara waana sugi doonaa hadduu ku dhawaaqana waa arkin hadduu ku dhawaaqi waayana waa go'aan shaqsiya oo isagu leeyahay siciid cabdulaahi dine marka hadduu ku dhawaaqo inuu musharax madaxweyne yahay waxa uu leeyahay maxaa ku yiraahdaa fursado badan oo ay kow ka tahay puntland hadda madaxweyne ka yahay galaangal badan buu maxaa ku yiraahdaa doorashooyinka puntland ku leeyahay sidoo kale waa madaxweyne saaxiibo badan leh oo maamul goboleedyada kule hadday jubbaland tahay hadday maxaa ku yiraahdaayey maamul goboleedyo kale ta tahayba waa madaxweyne aad dhinaca doorashada markay timaado aad ugu xariifa oo doorashadii tan ka horreysay isaga oo baaga muddo ah oo xataa xildhibaan soo waayey oo cidi aqoon waxa uu keenay inuu helo 18 cun taasoo dad badan lama filaan ku noqota saasi la mid ah doorashadii puntland cid filaysa inuu heerkaa gaarayo ma jirin haddana waa kasoo dhex toosay oo madaxweynu noqday oo waa nin aad u yaqaana qaabka dadka loo xudxuto oo xildhibaanada loo xudxuto oo codka looga helo sidoo kale intuu puntland joogay waxyaaba badan oo uu ku ammaanan yahay buu ka qabtay marka waa la hadal hayaa inuu musharax noqdo laakiin ilaa iyo hadda wax cad ma jirto waana ogaan doonaa toddobaadyada soo socda kaalinta afraad waxaa ku jira xasan cali khayre xasan cali khayre waa ra-iisul wasaare horeeto libin badan oo farmaajo issiinayo waa nin kale way waa nin dhalinyaro ah dadaal badan karti ku dhammaatay muddadii uu ra-iisul wasaare ahaa dalka wax badan u soo qabtay haddee tahay ciidamada dibudhiskooda haddee tahay barnaamijka isxilqaan oo maxaa ku yiraahdaayo uu gacan weyn ku lahaa iyo fikirkaba maxaa ku wax badan kasoo dhiraandiriyey waa ra-iisul wasaare buu ahaa runtii aad wax u soo qabtay jagadii loo dhiibay iyo shaqadii loo dirayna muddadii uu xilka hayay aan ku ceeboobin ee si dhaba uga soo dhalaalay xasan cali khayre waxaa la aaminsan yahay inuu haysto fursad aad u qaaliya ayna suurtagal tahay in madaxweyne loo doorto siyaasiga shanaad waa cabdikariin guuleed madaxweynihii hore tahay galmudug cabdikariin guuleed dabyar shidi maayo waa nin aad u saaxiibo badan oo maxaa ku yiraahdaa muddo dheer hadda halkan ugu jiray siduu uu u kasban lahaa
maxaa ku yiraahdayay quluubta dadka Soomaaliyeed waa nin galaangal siyaasadda kule dadka aad u kala yaqaana degmo gobol Soomaaliya kamid oo san aqdigin aysan jirin muddo badan arimaha bulshada ka soo shaqeynayay aan la dhaleelsan karin dad badan laga yaabo inaysan inay fududeysanayaan laakiin nin halistiisa leh ah oo aad